saxaabada nebigu isagoo hareeraha ka socdaan oo suuqa magaalada madiine ay dhex marayaan ayuu nebiga xagga dambeytuu kaga yimid, debuu nebiga goyisii hunguriga kaga qabtay ilaa nebigoo indhuhu casaadaan. cumar bnu khadaab baa seefta galka ka saaray. markaabuu ninka yahuudiga hadlo, wuxuu yidhi, yaa muxammed, haddaad tihiin, buu yidhi, nimankiinan carbeed ee qureysheed in badan baa nila noolaynoo nila mucaamaloonayno, xaqa bini aadanka aad ka qaadataan ma soo celisaane, aniga xaqaygiisii, buu ka yidhi. markaabuu nebigu sidaa u dhoola cadeeyey. cumar bnu khadaab baa seeftii la soo baxay oo yidhi, yaa rasuul allah, kaafirkan yahuudiga qoortaa ka gooyey igu fasax. markaabuu nebigu yidhi, cumar, may seeftaada galka ku ceshay, buu yidhi. soo dhowo cumarow, sidaa si ka duwan ayaan aniga isaguba kaaga baahnayn, buu yidhi, inaad isagana ku tidhaahdid muddadii daynka in lagu celiyo laysku ogaa maalmo ayaa ka dhimana, dee ha gaadho, anigana aad igu tidhaahda nebi allow, dee daynka dad